وحاجرة سوجيرين لبعان لبي طبان قفو دي سوجيرين او اه موشين قدري تنجنتا ان لغو درو هي ادي ساريس او هدى قورا دوتيهين قولهين الشعب لبعلمان قيتو مناد انتي قدبيين اي او لجيستا شروع دا بيرها markii golaha shacabka ku gudubtay ayadoo aqalka sare loo gudbinay waagi khilaaf iyo waxba jiray madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyay asigana saxiyay sida daraadeed markii sharciyadii ma arday dhaqan dalkiis waxa iska dhameen madaxa xukuumadda Soomaaliya lagu soo celiyay haddana golaha shacabka si ay process u mariyaan marka arintaas ayaa marka waxay soo jeediyeen hilbanaanada saddexdan sharci iyo ayda maadaama kala maarmayeen in ajendaha lagu daro qeybinteedii horeyn aqrinta koowaadii labaadna soo martay arrimihii daraadeed oo ay xakad la gashay marka waxay soo jeediyeen hilbanaanadaas 12 dhamaana in maaragtay ajendaha lagu daro internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.